بسم الله الحمد لله ثناء لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الشيخ أور فضل إن شاء الله تعالى وحنا في ملها وحلا على وحي وعدي يوانها سقي نوسي كذي عبد الله بأير ما دام هذا أدقو قوة انتهى ماشى معنا أن كلمة قدر واحد ظهر أو فضل ورافي أن هذا قدر أي ملها إن عاو مقلي سير ما أنا مركي وشيخ وكشي كين هي وحن سواح سوستي ورب اللي في مركو ده هي وقف با انتو وركو قرصدي يقف نيك ساحيب كيسا كو قرصدي أيا أستغونا وحو شاك حاس كيسا ميد بأوسي شاكت أيا وحي سواح سوستي سي نين دخترا أو وحي تشري ودكا عرب تجوغي أيا وحو يرالي مربو وحو يرالي سيدا بانتو أفافتو أيا ربا إنا نقادو تشابا ربا بيو إنا كقادو بانتو سيدا أفافتو marka isbitaalka ka shaqeynayay islaantiisii buu imaaday marka wuxuu ogaa warka hadii mar adiga uu ka soo baxo inay hadhow la xakameyn karin wuxuu yiri warbaan ku hayaa cusub koode cidna u sheegay labadeenu nagu kooban yahay maxaa dhacay maanta wax mucjisaan isbitaalku aragnuu islaam baan waxan ka umulinuu maanta dhaqtar baa moogta hal tukaahay dhashuu yiri hal tukaahan maanta ka dhalay nabi islaantiina tukalo saaxiibteeda u sheegtay hal tukaa kale ku dhalay waxay tii war cusub baan maanta soo maqlay qof laakiin kale u sheegay isbitaalka maanta laba tukaa islaan laga dhaliyay tiri moqti islaan basay mid tukaa ugu dareysay hal tukaa kale ugu dareysay hal tukaa kale ugu dareysay ayaa midii ugu dambeysay waxay tii boqol tukaa ayaa islaan laga dhaliyay boqol tukaa laga dhaliyay tiri islaan moqti magaaladi marka ninki uu maqlaya warka bilaabay ninki warka bilaabay uu maqlaya Soomaa oo dhaqtarka oo warka oranba markii hore su'aal lifi hal xabuuna u sheegay Soomaa markii uu ogaaday inay 100 soo xirantay ayuu wuxuu yiri markaan waa joojinaynaa warkii waa asagii baa fashilay markaa magaaladii buu wuxuu magaaladan magac cusub aan maanta u bixinay naabi waxaa saacadda laga bilaabay magaaladan magaceeda la dhahabiyo 100 quraab maxay yahay carabiga quraab baa lagu dhahay tukaa magaaladii waxaa loo bixiyay marka boqolka tukaa loo bixiyay ilaa boqol bay maraysa marka maxay ku tusaysaa haddaad mar tiraahdo qofkaas saaxiibka way war baan u sheegaya asaa ku kale saaxiibkiisa u sheegaya wixii saa un bay u soconaysa waxyaabaha kale oo aan hadda ku darayna waxa weeye xaggii axaadiistii quraankii waa la sheegay bal wixii xigmad oo kale taan fiirinayna cawda shiiqu wuxuu ka hadlayay reerka fiican wuxuu ka yimaadaa gabar fiican buu ka yimaadaa soo sidaas maay sheekh horta gabadhu waa inay fiicanta ilaa reerkii waxa weeye waa in ama odagu fiican yahay ama gabadhu fiicanta hadii nasiib ahaan labadooda la isla doontana waaba ka sii fiicanta laakiin haddaad fiiriso experience-ka la leeyahay ama maartay nin reer dhaqay reer ma moogaale waaye aragnimada aad fiiriso waxaa aad u yar in ninkii islaantii labaduba fiican yihiin waa yarta ilaahay xigmadiisa wuxuu uga jeedaa cajiib weeye wuxuu uga jeedaa haddii qofkan waaba dhumi lahaa Soomaa hadda wuu dhumi lahaa haddii uusan helin qof hayo Soomaa boqolkiiba 99 haddaad fiiriso ama boqolkiiba 80 waxaad arki karaysaa reerkii mar walba ama gabadhu inay fiican tahay ama mar walba odagu inuu sii fiican yahay labadooda marba midba sii fiican ilaahay cidu siba mala marka qof walba waa inuu isku dayaa inuu noqdo kii fiican marka nin gab yahay baa wuxuu rabay inuu sheego gabadhu guursan lahaa hadda kor buu ka hadla wuxuu yiri salku ka unkamaa reerna waa sii ujeedii waan reerkoo dhanba marka ugu horeysa foundation-ka iyo aasaasku ka bilowdaabiyo waa inay gabadhu fiicanta sarta guriga la dhisaayo marka hore xagee laga dhisaa aasaaska la dhisaa guriga dhulka aad baa loo qada gabadhii marka wuxuu ka dhigaa aasaaskii lagu deganaa inay tahay sartaas lama dhiseen biyo goor hore seeska loo dhigin sarta lafteeda meel cilaa lagama taagay ilaa si fiican seeskeeda loo adkeeyo asagaa marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu ilaahay weydiisto midduu asagu guursan lahaa wuxuu yahay mid salaada eebe iyo waqtiga ila sujuudaysa sidaan yeel markaa dhaho midii suuragelinaysa waa intii caawada shuku sheegayay oo dhaayay waa inay ninkeeda adeecda suxun midaan u dheeraa nin biyo saayidna u gaaban wuxuu rabaa gabar dhexdhexaada inuu guursado aadna aan u dheerayn aadna gaabnayn waa markii dambe haddana wuxuu aaday dhinacii diinta waa ka baxay quruxdu aaday marka wuxuu halkaas ku soo gabagabeynayaa wuxuu leeyahay suxun midaan u dheeraa nin oo saayidna u gaaban iyadoo sunnada baratay iyo caqiidada suurabuun suuradaha quraanka iyo cilmiga saami laga siiyey allow adigu iisaal midaan ku su'aalanahay gabay dheer baa laakiin qaar baan kaaya marka halkaa maxaa ka ogaanaysaa reerkii oo dhanba foundation-kiisa ama aas aaskiisu inay tahay gabadha wanaagsan weeyaan.
marka sidaa daraadeed waxyaabaha aan dadka walaalaha ku xatinayna waxa weeye in qofkii uu ka digtoonaado wax allaale wixii u keenaya xumaan u keenaya. Nabigeenu sallallahu calayhi wasallam waad la socoteen inuu yiri haweenka cadaabtay u badan yihiin, waa ka dacwoodana waxaa la rasuulka ilaah maxaa cadaabta noogu badiyey. Saddex shay ma sheegay nabigu sallallahu calayhi wasallam, laba shay kaliya uu sheegay. Taa qofkii hadda labadaas mudhiin haween oo dhan baa cadaab galaya ogow, qofkii marka waa inuu is yiraahdo alla ilaah labada aduha ka mid noqoni. Laba kaliya uu sheegay, wuxuu yiri takthurna lacna, nacalada waa badisaa, wax yar koob shaah hadii cunu ka daadiya nacalad kugu dhacday maxaad nooga daadisay leed. Waa qalad qofkii waa nacalad inuu yareeyo weeye, wax nacalad kugu dhacday waa inay noqoto wax oo maaragtay mucjiso camal oo kale waa weyn. Wa tukfirna alcashiira, zawjkiinana waa ku kufrisaan weeye. Oo macnaha ninkii haddii uu gabadhii dhaqaalo badan weligii soo sii jiray wax soo siinayay, mar xaajada xumaatay, mar dhaqaale la'aan ku dhacday, mar shaqo la'aan ku dhacday, mar ay arrintii xoogaa ninkii waa isagii dhahayay sidii hara waaweyn laga baxsho waafi noqo waayeelka xaajadu marbay weyd ka noqotaa. Ninka xaajadii oo mar weyd ka noqotay weligeeba waxba kaama arag, khayr kaama arag hadday tiraada ka war. Sidii kii gabiyo kaleeto oo yiri cirkoo malaba ciiddo sokoro dhagaxyado caysha jannadii carfoonada haddii lagu cashaysiiyabiyo sida dumarka laysugu cadibayaan cajabayaabi kulaha mid baa sidaa yiri kolayda dumar oo dhan ma sheegayna qaar ka miduu sheegahay. Macnaha wuxuu ka wadaa wax walba haddii loo qabto, muxuu yiri cirkiibaa malab laga dhigay, ciiddiina sokor baa loo bedelay, dhagaxyadiina caysh la cunaayo raashinaaba laga dhigay, jannadii carfoonaydna waa loogu daraa. Isagoo markaa kuligood kabu hadlayna nin xanaaqsan buu ahaa baan u malaynaya, laakiin markaa wuxuu ka hadlayay kuwa zawjkooda ku kufriya oo aan ka abaal sheegay soo ma. Xadiidkan haddaad fiiriso marka waxaad fiirinaysaa gabigaas inuu isaga laftiisu axaadiista aad u yaqaanay, cirko malaba ciiddoo sokoro dhagaxyadoo caysha jannadii carfoonayd haddii lagu cashaysiiyo sida dumarka laysugu cadibayaan cajabayaabi. Waxyaabahan xoogaa gabayada waxaan ugu daray dacaa dhowaa la caajisay maanta oo hadii xadiiska un dabada lahay waxaa laga yaabaa xoogaa hurdada dadka ka kacdaan leh moogta. Kolay sheekha inoo geli doona mawduucan halkaan isugu imaanay, wax yarse haddaa aanu kasii bilaabo North America intaan ka warqabo iyo Yurub, meel kasta madrasooyinka iyo masaajid dhisow iyo xagga maarata khayrka waxaa u badan hablaa wey xaqiiqatan. Marka sheekha inoo geli doona insha allah mawduucaas ugu imaanay, wacdiga unoo raacin doona insha allahu tacaala. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay noqdaan raggu gundhig buu noqon doonaa, laakiin hasha badisaa dumarka inay noqon doonaan masaajidda iyo kheyrka iyaga unbaa inoo dhisi doona. Sheekha aan u dhiibaya insha allah.